نمقولي public opinion كي يو ماركتي نا pressure كا مركا سكوسو دوب برو نا لوكان إن إثيوبيا لغوري تيو ودكت كنيسوتو DP wall أي ماركتي وحدنا إسلام مشو تكذا أو ماركتي وحدنا إسلام مشو وأرين سكول قوي وحكلي وصو كرني وأرين تقر حلي وحوي نا قانسيك ونك بيحلي رهذا وكل فاقي وماركتي سو نا وكوكي تاس واتاس ناو داي واحد نا أكاليسن نا صون قشرة نا سعيد عبد الله الدني ومركلته نا أكوسو لابتي نا ماركتي وكوسو لابتي أنا جروي يبنت لان إنه ماركتي أنا بروح هناك النقطة وحوي و واسبدل وين ويا سومالي كسوكري كسوكري أنا سياسة دي ده شن سنة تو فريش أه إنه ماركتي وحلو يحسن وماركتي أنا لبصنا إلا ماركتي صدق حسن كراتو أي أول منطقي أنا يوجلي سومالي ده حوي بروح هنا وحلي هذا أفر سنة الدورتا لكن أفر تسنة ماركت لما تو حلو قدرة سنة تجي تي ده إيو ماركتي أنا إلا بيرايسي إسك بالكلاوات بالو قدرة بركادو أنا لبصنا إلا صدق حسن أكرتا ماركتي حسن شيخ أنا أول من نيك لي هذا أنا وحقت أنجرو وكيل أنا وحياحي ena tani in uu yiri niman aad ugu dhow oo farool iyo ku jiraan oo maragtay ena en ka badi taageeray oo uu dhilal la galay in uu yiri ilmaga riyalo ena ii ogolaada hal mar si aan siyaasiyad u arbo soo xasa sheekh iyo ahmed dadowi the first thing oo maragtay en uu saarayo and I think Hassan Nawawi is open to negotiation in Maragtay oo kala furo waxa weeye ina postka reesir wasaare Hamse in la bedelo oo lagu bedelo ina nin uu wato ninka liiraado ina ina uu dani uu wato I think that's given dadka badanana waxa weeye ina way saadalinayaan ay ku leeyeen oh okay Hamse waa his day sir number bay ina ku leeyeen Hassan Sheikhna wuu diyaar garoobayay waad aragteen ena kuraas badan oo iska maareeyay magacyada aha ba banaan oo uu soo buuxinin wuxuu diyaar garoobayaa marka ena reshuffle dawladdi maareeyay in la isku shaqo galay wasiirka arrimaha dibadda waa banaan yahay wasiirka maareeyay ena maxaan dhahay amniga waa banaan yahay wasiirka these are kuraas oo maareeyay ena dhig jiray oo waa ee oo maareeyay ena Soomaalidu la boodboodo wi wuxuu diyaar garoobayaa marka uu la sugayay uu magacaabi waayay immediately especially arinta nokreto okay oo een taagnay wuxuu la sugayay cidda ku soo baxda een cidda oo maragtay garowga ka soo baxda la sugayay now garow waxa weeye waa een waa lagu kala baxay een dani ba soo laabtay een een reesul wasaara waxa weeye waa la bedelaya laakiin su'aasha wali taagan oo aan cadeyn waxa weeye raadka ay ku yaalanayso iyo sida ay u impact gareeyayso een meesha liiraado een kismaaye iyo een ahmedoobi waxa ka soo filatan alliance oo maragtay ena I don't know en wali ma cada dhusmareeb iyo qorqor sababtoo waxa jira ena dynamics ka duwan ba jira oo maragtay en ka yara duwan ba ka jira ena galmudug laakiin waxa kala ena suugtan ena alliances garow iyo baydhabo oo kala taa u dhaxay oo maragtay ena in you know resistance no aso karakteristics iyadana waxa weeye waa very likely waa ena waa suurta galwi marka waxay u baahan tahay waxa oo maragtay ay ku xiran tahay ena sidoo xasan u maareeyo oo maragtay ena iyo how much in ena and give and take oo ogolaado marka deni soo noqoshadiisa Soomaaliya raad bay ku leedahay raadka ay ku leedahay meesh ugu horeysa maragtay ka dareemi doontaan waxa weeye raisul wasaare cusub iyo dawlad cusub oo liiraahdo maragtay ena waa la magacaabaya iyo maragtay ena xulafaysi ena maamul goboleedyo oo maragtay ena obviously waxa weeye en Caliidin wuxuu ku leeyahay ena kitab baan ku marayaa inuu san ena dir madaxweyne ka noqonin laakiin waxaanu dhar wuxuu sameyn doonaa in uu ena fursad u helo inuu madaxweyne ka noqdo inay hirgasho waa suurtagal inay hirgali weysana waa suurtagal shan sanato wixii nool waa ena waa meshide laakiin sida hadda ay u socoto shan shaqo soo noqonayo taas waa tani madaxweyne ma noqonayo Caliidin wareede adu waa dad wareede u keen wareede Caliidin hadda walaalow en Hassan Sheikh en arriman tahay oo maragtay en awrku kugu jiro odayga abu kara waxa maleenaya ba oo odayga abu kara waa
لو سنة يبر يصدح سنة إيو نشان سنتين كهلنا وحل دروي وحبذن بس بدلك مركا نا وحب دارا يسكون بتشيرين واحد عبرتاعون نا سدا أي أذيع أي كرام وقتو كنكلوشين كأه هبل بمدحونا نقرا هي هبل نمر نقرا هيو نا سكدة ومركتي نا واحد نقرا شرح ذا صباحا عدول هذا هاي أي كرات هاي إنا إماركتي ركوش قيري يرد لوينك إلا إيه هذا إلا إيه مارنتاس مسنتها إنا دع هيان أو إنا وح إنا يو سدى أيو راد ويا رانا يان أي وضنك أي راد ويا رانا يان جمال سؤال مكودي جمال سؤال مكودينا هاي سؤال دورال wait what full video I wanna answer his question أبو بكر سو أنا ودينا سؤالي جماله واحد هذي دني أصغر أسكالة الرزوزارة هن عصوبة صوص هذا مدام أي حسن هذا وده شقينين أو أي حقوق كده حيصو إن سي معقول أطها إنه حسن له نينا وده شقين كرين عن بوس الرزوزارة هسين عيا وعصوه هلي كرنين وده شقين كران إن سي أنت كنت هاي معقول وسؤال مهم ويقول لي إن أو إن أدي أدميه حسن مركه وإن حسن مجابي لما أعرفش إيش بوهستي والله فرصة ضد بعض الباب شو بوفرنا كو من إيه يس منع وماركتي إيه وحباء عن كسر حرينين وماركتي إيه سيدا وربو إيه كحجين وقولنا قلنا هي إن أوكي صدق لبو إن رول كا إيه برايم مينستر كا وكسر مليو حلي هذا ريديفاين أما ديب أوكي حا أما ديب ماركتي وير هذا إيه وحيله عن بعض الربا إنه ماركتي إيه بي إم كسر مليو إيه برلمان كنا كنا ما يستو والله سبحان بوستي وحلو مركا إن دورتي مدي سهلة نيد وآه نينا يسحب يهينو وحباء عن ماركتي إن هذا الكسر حلينو ماركتي إن عن إن عن عن لحين ماركتي إن political ambition أما ماركتي objective والربع إنه قبطة عن لحين بودورتي that was the easiest option وي لكن easiest option كو مركز تكو مش قيني حتى وحاي ما نيسا هو ماركتي إن هيسته إن أوبا هي هي إن ولاش قيو نين أيسن وحكس لسكو فخسرين oo maragtay in ana hayn maragtay in aan yes man ahayn why because sababtu waxa wi in aan wadanku waa kala qaybsan yahay oo maragtay in waa kala luqsin yahay nin kasta maragtay in magaalo ama gobol ama maragtay maamul goboleed beena buu haysta oo maragtay in uu fadhiya dani shan sano u dhiman he has more time to gamble alliances ka soo baraktay ee for Ukraine ninkastana wuxuu rabaa in maragtay xilliga loo dheereeyo oo maragtay hadii ay marka ay imagine in lafta gareen iyo qorqor oo waqtigooda ka dhamaaday in ay ay saynta ay ku xirtaan oo maragtay ay awrtooda ku xariirsadaan dani oo shan sano ay u dhumantahay oo qasab shaqo soo jeesadaan waxa dhacay marka qasab shaqo saxaba dhaafi kirin dusuma reebtay kirin ان ماشي لي هذا بيدبت كريت اسماعيل ماركتي ان امريكا تورك اسكدا ساس نوض كما هي كريت مركه و هو كو قسبن يحي ان او لا نيغوشيت غري و اسكو داي اكشلي ان ان حسن لخبري بو خف ديه غروي ماركتي ملي يرادو ان روبرت سور ان بو فدي و هو و شقين وين و ماركتي حتى مركه ان سيم ابروتش سيم بروجرام wo markay in about most likely era in our more concession mark because simply time variable ba mesh ku jira hasan has less time hadii uu sarbinid laba sano ama saddex sano in uu markay ahado in lame duck oo uusan in waxba sameynin ka bacdiina uu yiraahdo markay in halay doorto in shan sano cusub sida ninka dhalinyarada ay oo kale to in uu leeyahay dan uu ma jirto ma aha strategy sax ma aha waxa uu dhaanta marka ان واحد يراهد half loaf bread ماركت روتين ان تو دحكه كلا جرو نين كان انو ماركت قارسيو اسغنا قار قاطو سم ماركت ان كاسشن و سميو با سياسيه او قمن ان موست لايكلي ان تاسو يتو سميني او ما سنت واحد وحن كبا يا انت زينو هدا وجمال يريرو ان كو كردنا جمال وان واو كسلامي ان ماشي ارض سيده تايب و دوتين بالانس اوف باورسكا ودن كان وحلو قيبي 4.5 which means هدو ملحوينو هوني هاي وانو الرسول سعره وقائم هذا قيبت داروتك قيبت معركة ديري مرفنا اي نقوتو بارلمانك بركة ماشا محاكمة كان قيبتي وفنشنجرين ويدي قيبسيجي اوديد الصماري او المسلوشيي
ayaa waxay noqotay maxaan ku sheegaa kaba la gashay oo lagu socdo halkaas uu Deni markii ka soo baxay marka waxyaalaha prospectiveka looga fadhiyo Deni waa sida hadda Jamaal u sheegay waa he has more time uu ku qamaaro weer Hassan laba sano oo wuxuu haystaa insufficiency ah uu kasoo bixi waayey dowladnimadii habsami socodka Soomaaliyeed liidato qaabab badan ay dhib badan u Soomaaliya soo martay oo hadda tan ugu dambeysa ay ka mid tahay ninkaana uu maanta victorious yahay oo fresh yahay today maalintii ugu horreysay oo xafiis ay u tahay from today to 5 years in usa honest which means wuxuu haysan karaa waa waxaan ka hadlayay waxaa loo baahan yahay alliance of goodwill inuu create gareeyo waa mid aan hadda uu sheegayo gorgor iyo lafta garaani oo u baahan in iyagana continuity helaan waxaynu ku yeeli karaan continuity shacabkooda inay ka kabsadaan marka waxaa loo baahan yahay wada sax ah oo fiican inuu qabsado Deni oo maxaan ku sheegaa hormuud u noqon karto meesha uu kasoo jeedo 4.5 ka ah iyo alliance-yada uu samaysanayo Hassan marka meeshaas waa meesha power of balance-ka iyo jagga hadda imaanayo uu ku qasban yahay inuu la qaybsado whereas ninka hadda jooga waa nin positionkiisa diyaar u ahaa inuu ku bedelo madaxweyne ku xigeen ninka noocaas ah baa maxaan ku sheegaa marka meesha joogo ambition aan lahayn oo aan lahayn maxaan ku sheegaa wax la yiraahdo objectivity oo wuxuu ku socdo iyo meeshuu ka yimid iyo sida qaybsiga baawarka u yahayba aan danaynayno hal dhinac kale u janjeeray marka halkaas baa waxay keenaysaa kursigan in hadda maanta uu hit yahay hit adag yahay imaan doonnana maaragtay challenge cusub haddii xataa la ogolaado inuu sii wado Xamza ay noqoto inuu ra-iisul wasaare si aada Xasan dhawaan waxaa dhawaan ra-iisul wasaare isi joog wuxuu ku qasban yahay conditionska iyo parametriska uu hadda lasoo jeexo oo Deni okay hada su'aal marka wadankeeniba dagaal buu galay siyaasad insert Soomaaliya aba maxaaban maxaad isaga mashquulinayna hadda waa Soomaaliya si lagu difaaci lahaa xasan shaqo difaaci lahaa arimay banuu fiican tahayba gudahan iyo waxan iyo hadda siyaasada insert kaaba sababta Itoobiyaanka baa idin dhageysanaya Itoobiyaankina dagaal bay wadankeena ku soo qaadeen wadanku difaac buu baahan yahay wadanka yaa difaaci doona Soomaaliya waa su'aal aan la ah samsam waa su'aal aad u muhiimsan walaal hadaan uga hormaro xaalad jalo ku salaam walaal adigana waa su'aal aad u muhiimsan oo la rabo waa in immediately isla markaba la address gareeyo meeshan waxaa timid khatar existential waxa weeye wadankiiba in uu baabo'o oo faraha ka baxo oo maragtay laqo waxa loo baahan yahay marka dramatic political actions waxyaalaha uu sharaxayo ninka yiraahdo caan geelo kareto reer hebel hadday madaxweynaha qaataan reer hebel weyn ay ra-iisul wasaare noqdaan reer hebel weyn ay noqdaan maragt waxa la yiraahdaa political norms waxa weeye wax aan qornayn oo maragtay dadka afti aan looga qaadanin laakiin lagu dhaqbo oo maragtay dadku ay iskaga dhaqbaan 4.5 dokumentiga Soomaalidu tiraahdo constitution buu noo yahay kala kuma qorna laakiin waa political norm oo mar inta lagu heshiiyey in xaalad looga gudba laakiin noqotay institution ama maaragtay machad siyaasadoodo kala noqotay laakiin hadda waxaa taagan sida su'aasha Samsung ku cad xaalad degdeg ah oo existential threat ah waxay keenaysaaba Xasan Sheekh in la tuuro oo maaragtay nin arrin qoy ah oo kaleeto la yiraahdo wadanka madaxweyne ka noqo oo hoggaamiyo that dramatic oo kale to bay ana u baahan tahay norms kan oo kale tan markaan oo kale to daaqad ay ka baxayaan oo maragtay bay ka baxayaan there good people dad waxa jira maragtay ruquya oo university ah oo maragtay necessary ka dhigaya waajib ka dhigaya dadka Soomaalida oo dhan ay soo dhaweeyeen in maragtay la scriptstaago oo meesha ay Ethiopia calaamadsatay oo ciidamada u diyaarsanayso oo maragtay rabto gurufka xulaadad inay kasoo geliso in ciidamada lagu teedo oo maragtay lays abaabulo oo la hor istaago oo maragtay layska difaaco wana qoraysa marka Xasan Sheekh laba sano ay dhiman iyo maxaan dhahay haddii meesha laga tuuro reer hebel weyn ee madaxweyne noqdaan iyo waxa weeye waa political norms oo xilligeedii aan la joogin weeye waxaa la joogaa in ana loo guntado difaaca wadanka in loo guntado oo nimankaas ninkaas weerarka soo qaaday ee yiri bad xoog ama xeelad ku helay waa helahaya yiraahdo in la iska difaaco sida ugu haboonna waxa weeye oo maaragtay political solution dadka dhan ay soo dhaweynayaan waxa weeye in ruquyo madaxweyne laga dhigo
oo waliba maragtay een abtiris ku baahanay een hadii loo abtirinayo een kar xajis laga dhigo maragtay nikliya jaamac shabeel hadduu caawo madaxweynaha soo istaago he would have my first vote oo maragtay een hadaanugu aan cod lahaan lahaa xasan waxaan dhihi lahaa impeach lagu sameeyo maragtay meesha laga tuuro waa maasanti waa la qabaa arrintaas imbijka waxaan mar walba daba taaganahay sababtoo ah abi iskaba rion one day inuu iskala wareego consequenceskan waa soo socda hadallaha kasoo horreeyay udhahay ama waa qaadan ama maxaan ku sheegay waan heli 200 million baan nahay kan baan nahay waxaasoo dhan narrativadaasoo dhan aad arkayso waxbaa jiray on the way on the pipeline kusoo jiray oo soo socday marka xasan deep involvement inuu arrintan ku leeyahay oo lug badan ku leeyahay way iskaa soo cadaan doontaa goorta investigation oo maaragta madax banaan uu bilaabdo laakiin waxaan aaminsanahay hore noomoodi garabu fayl garoobay waxaa loo baahanyay removalkiisa sida ugu dhaqsaha badan in laga shaqeeyo oo maaragta la raadiyo somebody oo waddankan badbaadin kara xanagelo laakiin sidaa khatar buu inuu arki karaa soomaa xasan sheekh haddan saa uga hadalo marka etoobiyuba maarta dhiil la geli karaa marka dhinacaha arma uga dhigtaan oo dhadan xasan waad fiicantahay madaxweynaha iyagiibaa taba kula shaqeynna dalka difaaca arma halkaa luuqadan ku fiicnaan lahay laali waa isga saal haddii laakiin haddii kuxu arkay inuu kursi ku haysano waxaa isu dareemaya soomaaha wuxuu kuleeya xasan wuu fashilmay laakiin kuma sheegi karo muxuu xasan ku fashilmay wuxuu ku cadeeyana ma hayo waxa weeyaan waa iwu feelings ma garanays anigaa kursiga doonaya intaasun weeyaan xasan wuxuu ku fashilmay ma jirto walaal statementi baad samaysay marka calidiinow mid gal oo markaa dhegayso ko xasan wuxuu ku fashilmaydhibsaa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 
الو
oo maragtay arintiisa ra'iisul wasaaraha oo maragtay rabeen oo habeeyo oo uusan habeynin shan midan ugu dambeysa oo go'noosadka iyo wadanka in la kala gooyo ugu dambeysa buu maragtay taagan tahay halkaan kuma na jirneen hadii uu arinta go'noosadka uu si fiican u maragtay u abaari laha oo dadka unionistiga ah oo dadka raba Soomaaliya isku oolkooda oo maragtay naftooda iyo maalkooda iyo maragtay u horay hadii uu taageeri lahaa oo u dhii lahaa idinkaas sax weelal yar yar oo waxaad aragteen isu soo banaanbaxaya oo Abdi Xasan ku hayo maragtay Boorma jooga oo maragtay Ilimba kugu soo istaagaysa iyo maragtay Urtukallo sida uu hadlahay iyo sidoo maragtay iyo nimankaasi say maanta kursiga Soomaaliya isaga ku fadhiya haduu intuu mikrofoonka soo qabsado uu yiraahdo nimankaas dhalinyarada uu hago oo maragtay tala iyo tusaale uu maragtay siiyo Soomaaliya laguma soo dhiiradeen intaas uu xasan shaqo fashilmay haduu leeyahay kuma fashilminay maragtay waa laga gardaran yahayna walaale waa meesheeda weeye waa ka baxay waxaa ku sii dartaa fashiladaasi wadaynaa waxaa fashiladiisa ka mid ah creationka iyo hubaysiga qabiilaha qabiilooyinka weliba kasoo bilaaw dhulka oo muqdisho balcad ilaa maxaan ku sheegay galmudug oo si kaasa intaa keliya loo hubeeyo qabiil kaasoo soocan uu yahay ujeedo gaarana inuu kala yahay ee ka dambeyso loo ogyahay taas waa meel oo maxaan ku sheegay waxaan meesha jirin hubkii ciidanka oo gacanta ka baxay oo aan ogeyn ciidanka xoogga dalka Soomaalida la dhisayay oo aan waxba laga haynin waxaa ku sii dartaa intuu taagnaa oo madaxweyne ahaa inta ku le-atay laba sano gudaheeda xataa kuma le-an dagaalkii 77 bilaawgiisii markuu hal sano jirsaday kuma le-an inta Soomaali oo dhimatay ama ha noqoto SSC dhinaceeda ama ha noqoto Al-Shabaab kuwa Soomaali laftooda iyo maxaan ku sheegay ciidamada go-ay haddii total la isku daro dagaalada sokeeye oo ololay oo meel walba ka bilowday ilaa gaalgacyo ka dhacay sokadeeda oo jifooyinka isku dagaaleen maxaan ku sheegaa dhinacyada kale oo dhan ka dhacay waxaasoo dhan buu aabay hooyo xasilooni xumada dowladnimo oo uusan gacan ku haynin maxaan ku sheegaa gobollada qaar ka mid ah commission oo gooni ah oo iska samaystay oon sharci ahayn oo habsamin socodka ah East African Community oo nalagu daray oo codbixin iyo dadka aan la weydiin oo maxaan ku sheegaa diin ahaan minority ka noqonayso luqadna ay luqad cusub ku noqonayso intaas oo dhan oo consequences ah buu maxaan ku sheegaa aabay hooyo u yahay marka ninkan wax ma sameyn iyo waa la soo celinna uu soo noqonayaa dad qofka duu xoog leeyahay oo kusoo noqonayaa iyo sharci shuruucdaha uu samaysanayo dastuurka bedelideeda oo keligiis uu isku qaadayo oo cidna usan kala dashaba meeshii dadka hore madaxweyneyaasha horaha ama ra-iisul wasaareyaasha horaha ay leeyihin ka jog uu diidan yahay oo keligiis uu maaragtay ku madaxdeegayo wato taasaa ka mid ah failureka oo maaragtay u haysto oo tirada badan nepotismka oo reerkiisa iyo dad kale la mid oo dadkiisa uu ku safay oo haddaan tirino aad madaxa qabsanaysaan jagooyinka iyo meelaha ka hayaa nin walbana hay-adiisa la yidhi dadkaada ka xayirgarayso wiilkaada xayirgarayso gabadhaada xayirgarayso samayso masaajid dhexdiis ka dhex leeyah dhinacna uu leeyahy musuqmaasuq baan la dagaalamaynaa diblomaasiyada oo meel xun looga dhacay oo ay ka mid tahay gaarigii safaaradda oo maxaan ku sheegay wiilkiisu first boygii waxa waaye uu dhalay madaxweynaha oo kana fakaday sharcigii dadkiina uu leeyahay sharci baan ku qaadayaa waan qabanayaa sharcigiyaan laga xarin wiilkiisana sharciga uu ka fakinayo isaga ka mid yahay dadka wiilkiisa fakinaya marka intaas oo dhan oo scandal ah after scandal ayaa jira oo maxaa ku sheegaa oo failure ah maxaa ku sheegaa hogaamin qaran waa maadsan tahay Abukure waa adaa la socday dadka sidii usoo kolorinsay dad baa wax badan ina sugayay geopolitics Dr. Maxamed Maxamed oo nala jooga wax badan topicana aan ku socono hadda muxuu qofba wuxuu weydiiya umaleynaya ma la maqlaya horta qofba wuxuu weydiiyey deni muxuu qaban karaa waaba laga jawaabay horta waa regional governor weeye mid kale oo dadku ay isdiidsiyaanna waa ku jirtaa meesha oo dhulka uu governorka u yahay xuduudda uu dhaafaa Ethiopia gudaha uu galaa
كل هاف دازن وكجيران برلمان قصوب أو إثيوبيا نسا وكجيران عيد وكذا عيد العد دوله ما أنت صلّم لي كي ماذا حريف في عمد اللي هن دولة قولتك الصومالية أو يعني كله قد سن حريف مغالي بلي هن دكت دكت رعد عاد بي او مالك شدين وده اسكو ارتاتا لديسيا ميل وحالو بس لديسيا وحالي غاد دكت قلالان او قلتوغب ايريا لغديسيا ومركا إثيوبيا لغا هالليو بنس قفكو إثيوبيا لغا هالليو سان امالينا يعنو ساسي كل انتا سان قدر لها هبين دو يوحان مغلي دور ساعود بإسلاد لين مصطفى عكتر مركا انتا امبا قدر لها أبو كروا دسك سيد روسو كله غيروسي أما سيد عدو والكوران نقطو هوا وقتكولي دكتور محمد محمد الله حوغان سوغاي جيو بلوك تيسنة واسينا واكسوان مقونينا دكتور محمد كسو عبال سو كامي بلنا واي ما سنتين السلام عليكم دمان أسعارت معمولة سيسبيسك جيجيري يا بكر حاملنا يا إيوانك إنو قرن حاولي والله مدار لغة أحبه بحي أو ميلك لأعذي أنا جا 1.2 سان كهلا يا وأنا سو كوبا يا ما دام تذكر سو يا من أرنتن مدحوين حس الشيخ محمود إثيوبيا كذا عضي موسى وسلح بدع وحما كوجا ده وزير كيس أريمه جودة هالشيء يعني وح كوجا تحسرت ضد كم تاجي وزير كأريمه جودة وحوير وأوجين إنه موسى وسلح رب إثيوبيا بدع وأنا كل أحد النويد مركا إنه وحكة أوجاتاس وكليل مرت دوت كم جرت نكير ربنا إنه أوجاتنا بحصول لجيسن كرا إسبيس كي نمبر قبته بين كي سد حدا كم أفرت كنا قف جرت وزير كريمة جودها يو لطليها أمني قرنك أدها عشكون ما عندك بنو government officials كوجرين وكشيء وأوجين نوير إنه سهر وأنا كل أحد النويد مركا حال إسويدين كلا تاسو توا أوجام الحين إنه مسهر مرك عيادة تلابوني مقالي كره أو مكور تيك يتوبي ملحريري كره أما تلابوني دبلوماسية مقالي كره ما كجابية يسوى طبعا هذا هو جابية مرك ملحوينها إن بضل صحيح كالين وينو كلها نكا موسى يو جوح كوح لا سيش نستيقع كلا جوين تدل كربا حس الشيخ محمود وحكم دي هاي ضك الناحية هدا وجدين 20 داتينكي وانك أسحي New Deal key special arrangement Somalia special arrangement oo dhaqaalihi Soomaaliya oo qoyiga ama hargeysa ku koobay waa ninka hadda 9 bilood fiiri national unity iyo territorial integrity national unity iyo waxan uu hadda ku doodaayo 9 bilood Muuse Biixi ku doodaayay oo dadka ku leenayay oo magaalo ku duqeynayay oo ganacsi ku gubay in uu difaacayo jamhuuriyad la yiraahdo Soomaaliland oo xuduudo caalamiye leh موسى بيح كدولاي حولها وحندفاع عنينا موسى بيحيا لها وبقوم رشيد جلائق طولها وحندفاع عنينا ناشنال يونيت تيجي نيسو مالا التريتيريال انتجري تيجي ندفاع عنينا لها مركا موسى وصاقو هالله قراد جامع يقراد كالولا سعانو جوغاين دي جوابتا معي ملحوين بودلان جوغاين جوابتا مهينيني دولة فدرال كصوماريا اللي قرب إيني تأهضو ورموسو ناشنال يونيت التريتيريال انتجري تقالي لها يمجرتي قول صومالي كترسن باتهاي dadka ka dhalinta laakiin dooda muusas biixi in laga jawaabo waa laga dhuntay naxweynaha ka dhuntay ra'iisul wasaaraha dadkii uu sii caayay naxweynaha uu hadlay wuxuu yiri qabriga lagu duraashin wax noocaas oo laba beeloodo isku haysto maba ka dhigin ba dad gooni goosad ah iyo dad unionisti ah oo dadkii unionisti ah lagu qasbay inay xog lagu raaciyo marka madaxweynaha mar walba dooda unionistiga ama midna doonka hoose tala miskiis hoose tala ani doesn't care about that taas way anu waxa aaminsanahay asaa cayili si gaar ah madaxweyne muuse biixi waqti dhaaf way muddo dhaaf way 2017 kii la doortay bishii sidii inay nala moodaya baa la doortay 2018 kii mala madaxweyne daniyo ka dambeeyay maanta doorasho ku dul galay oo maanta madaxweyne anaga 5 years kale la siiyay
marka ninkii mudadaafka aha oo dadkiisii mudaharaadayaashii silmig aha leenaayay oo doorashadiid aha dictator ka noqday gobolladii kale iyo dadkii unistiga aha laayay ninkaas waxaa la rabay inuu international community ga soo kaashanayo doorasho uu ku qasbo xisbiyada kasoo horjeeday uu soo empower gareeyo dhaho war iska daaya jilaaca ninka doorasho la gala qaab noocaasaa la rabay laakiin ninkii criminal work ahaa ama waa criminalka ahaa ayuu maxad shixood mar walba ka usoo qaadaya mugti marka somalilan waxba kama sii gelin ilan meesha waxa waaye xasiloonis